type, the way we have also as we mean, in acting, they may be getting a worship. Like, I'm not a lady, they may be for the easy mode. They sit down. The idea that the action, the rules to come in by the way, I'm not a ship builder. To cut your summit to Moody, Salam to have a hope, the gany of a night button, the body go away. Goobtii cilmiga baa university. Darajada wanaag badan daayartii ka aflaxdo duruus aan dhammaaniyo dadaa uu ka muuqdo. Dadweyne oo dhammaanteed daa inagama saarne daa in idhu na siiye. Barayaal aqoon loo baag dahaba kaga jira habeenta waxbarashada ka bartilmaamaan gobolka bakti ay joogaan Soba University maaha. Baahida aqoontiyo buunbuuninta qabiilkiyo isbaarooyinkaana baxsaday barta lagu ilaago Soba University maaha. Adoon aadin balad kale kama qoolin baahdaadi ubasaasin bay dhaho by university maalum ku soo biir aad baraare gaartay. Dunidayda aan xiro dardaaran aan raho dadweyne oo dhammaanteen dunida aan gaarne durduraha cilmige waa inaan dadaalnaa degdegaan u gaarnaa jaamacadda by university.